dad laga yaabo safar dheer ay u soo galayaan sheekha xaaladiisa markii ay warar kala duwan ay ka gaareen ada uun adag amba culus la soo dirsay hadii sheekha caafimaadkiisa ma u gaaray ay maqleen ummada Soomaaliyeed markaa waxaan u sheegaynaa amba aan la wadaagaynaa in sheekha xaalkiisa uu fiican yahay waxaan u bishaareynaynaa oo u sheegaynaa sheekha sida doktorku uu noo sheegay oo kamida dhakhaatiirtii sheekha xaaladiisa gacanta ku haysay in uu xaaladiisu wanaagsan tahay waxaan ogeysiinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddaba ku nool in sheekha Sheikh Ismaan Xidig caafimaadkiisii beryahan dhowmaha uu gaaray xoogaa inuu hadda ka fiican yahay xaalad taxassun oo ku jiro oo wanaagsan yahay maadaama sheekhu uu yahay qof oo caalamka dibaddii iyo Soomaaliya iyo dibaddaba qof aad loo aqoonsan yahay uu yahay ummad badanna oo Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba ay u xiran tahay xaalado badan ayaa la soo dirsay sheekha caafimaadkiisa dartiisa ayaa la soo dirsay dadkaas xaalada uun adag amba culus la soo dirsay hadii sheekha caafimaadkiisa ma u gaaray ay maqleen ummada Soomaaliyeed markaa waxaan u sheegaynaa amba aan la wadaagaynaa in sheekha xaalkiisa uu fiican yahay kadib la tacaalitaan badan oo dhakhaatiir badan oo magaalada in la joogto ay sameeyeen darteeda iyo quraan badan oo la saaray ilaahay inuu xaaladii hore xaalad ka wanaagsan ilaahay unagu bedelay sheekhuna hadda uu aad iyo aad u fiican yahay xaalad taxassunna oo ku jiro asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh kelmaddeena caawa waxay ku saabsan tahay oo saxaafaddan isugu yeernay in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dal iyo dibad iyo caalamka oo dhan aan u bishaareyno oon u sheegno sheekha inuu aad u wanaagsan yahay xaaladiisuna ay si fiican u soo kabanayso naxdin badan iyo buuq badan oo ay dadku dareemeen kadib waxaana soo gaaraya culaysyo iyo maxaan ku raadaa warbixinno ay gaartay darteed in ay walwal iyo cabsi iyo ay dareemayaan dadkii meel kastay joogaan dad laga yaabo safar dheer ay u soo galayaan sheekha xaaladiisa markii ay warar kala duwan ay ka gaareen marka waxaan u bishaareynaynaa oo aan u sheegaynaa sheekha sida doktorku uu noo sheegay oo kamida dhakhaatiirtii sheekha xaaladiisa gacanta ku haysay in uu xaaladiisu wanaagsan tahay sidaas ay ku qalbi samaadaan insha allahu tacaala aan rajaynayno sidaan jecelnahay iyo si ka fiican inuu noo noqdo sheekha iyo sidau ahaa jiray in shaa allahu tacaala marka saasaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet